madaxweynaha maamulka khatuma cali khaliif galayd oo maanta jirjir ay ku qabtay magaalada woodward ayaa waxa uu si weyn uga dayriyay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada khatuma cali khaliif galayd ayaa sheegay in xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada khatuma ay marba mar ka dambaysa sii adkaanaysa isagoona baaq u jeediyay beesha caalamka hay-adaha iyo cid kasta oo muxsiniina oo ka qayb qaadan karta gurmadka loo sameynayo dadkan ay saamaysay abaartu intan hore abaaruhu runtii waxaynan hore u arag iyo aad moodaa dhulka inay ka socdaan waana muuqatay bishii November iyo December iyo yaan walwalkayaga markaaba muujinay ilaahay marka uu isagaa qaniye isagaa khayraadkiisa bixiya laakiin wixii uun looga bartay markaaba waa noo muuqatay bishii April in uun guga sidii hore looga bartay inuu bishii April wiiga oon labada wiiga dhexda waxay bilaabmaan alaayi xaal wixii aan ka baqaynaba waana hayaan xoolihii waxaan u malaynayaa in badani hadda waaba baxday dad badan oo dibadda muxuu aan magaalooyinka tuulooyinkii magaalooyinka jooginbaa hadda kusoo qulqulaya magaalooyinkii xoolihiina calafla-aanta iyo raadka waxaaba kaga daran cudur si ba-an bay u baxayaan wax soo doogi doona allaahu yaclam arrintaa waxaan baaqan u fidinaynaa international community-ga ama bulshada caalamka dowladaha kan aan deriska nahay iyo oo ay ka mid yihiin dowladaha khaliijku iyo wixii muxsiniin oo dhan ama waddanka gudihiisaa joogeen ama dibaddaba ah abaartu dalka waa wada haysaa sool iyo sanaag iyo caynna weliba waa sii kala daran yihiin laakiin dee qof walba meeshiisa hadday ka hesho waxaan u malaynayaa inuusan garowshiyo badan ka bixinaynin dadbaa adiga kaasii liito kaa xun isagu kii intiisuunbuu ka hadli karaa arrin yaab laa socota kulley anigu sheeke iyo shaahitoona kuma maqal xoolo cunno la siinayo oo galay iyo qamadi iyo oo halihii caruurta loo lisiiyey iyo caruurtiibaaba casho iyo quraac iyo qado qaybsanaya waa waxaana weligii hore sheeko ugu maqal. Madaxweyne Cali Khaliif Galayd ayaa dhinaca kale baaq u diray labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool isagoona ugu baaqay inay joojiyaan colaadda ayna qaataan nabadda. Geesta kalena madaxweynaha ayaa hambalyo u diray wafdida culimada ee u kacay arrintan ee hogaaminaya Sheikh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Niman culimo ah oo isdiray ayaa arrinta culus laascaanood iyo aagga ilaa saxdheer ilaa dharkeynka iyo ka aloosan isdiray iyaku haddana maalmahan ku shirinayay guddiye ka kala socda labada beelood ee Aar Samee iyo Khayr Cabdi iyaka shirinayay shuyuukhdaas culimadaas iyaku isdiray ilaahay ha ka jaasa mariyo annaku laakiin kalsooni buuxdaanu ku qabnaa labada beeloodna waxaan baaqan aan rabaa inaan u jeediyo war haddii idinku aad isu iman weydeen haddii idinku waxa idin dhex yaalla iyo waxaad isu tihiin aad garan weydeen oo caqli iyo xikmad loo isticmaali waayey war cid kaloo idin soo gurmanaysaana ma muuqato nimankaa culimada ah yaan jeclahay inaad la shaqaysaan inaad hawsha waxaan aaminsanahay dad idiin dhexa oo ehelana waa yihiin waxaan iyana runtii jeclaan lahaa maamulka khatuma diyaar buu wuxuu u yahay maamulka Somaliland inuu arrintan la iska kaashado Cali Khaliif Galayd ayaa baaq u jeediyay qurbo joogta labada beelood ee Khayr Cabdi iyo Bahar Same isagoona sheegay in iyaguna ka soo qayb qaataan sidii loo damin lahaa loona joojin lahaa colaadaasi Sakariye Maxamed Ciise Wadani wararka telefishinka Somali News Wurud